Jubbaland way ka qayb gelisaa shirka uu ra'iisul wasaaraha ku baaqay 20-ka bisha wax kasta oo ma aragtay aanu rabnay habsami socodka doorashada ee la wada ogol yahay inay xal aanu aragnana miska ayaan saari doonaa ee waxa kale oo aan ra'iisul wasaaraha ku dhiirigelinaynaa haddana qorshihii amniga qaranka asaga uu hadda hayo ee ciidamada siyaasadda ku milmay ee 2 sano ka horaba ama sanad iyo barba gobolka Gedo ugu horeysay oo maaragtay ay siyaasad intay galeen maamuladii iyo hay'adihii dastuuriga ahaa oo dhan ay albaabadu laabeen in kuwaana uu ku dara guddiga shaqada waajibaadku siiyo xamar hawsha ka wada qayb ka mid ahan inuu maaragtay xalka gobolka Gedo oo ciidamada ay maaragtay hadda muddo sanadii barba ah ay maamulkii iyo siyaasadii iyo deegaanka ka jira oo dhan ayay afduubeen xamar laga geeyey marka taan inay qayb ka noqoto waan rabnaa uu ku darsado niyad sami ay u timaado doorasho xalaal ahna loo wada galo talajeedintaasi ka sokow ma jiraan wax shuruudo oo idin gaar ah oo aad miiska wada hadallada la tagaysaan runtii doorashadan waa tii dabaneed lagu heshiiyey 17-da Sebtembar caqabadaha jiray aad ogtihiin caqabadihii weli go'aan kaman dambeysa lagama gaarin hase yeeshee wala isu tegi caqabadihii in la xaliyaa la rabaa 17-da Sebtembar heshiiska ahaa ragaadiyey oo muddada dheer qaatay weli xalka kaman dambeysa lagama gaarin waxaan rajaynaynaa markii la isu taga inaanu miiska saari doono xal kama dambeysa aan laga gaari doono marka doorasho la wada ogol yahay ay dalka ka qabsoonto diyaalayd booqashadiinii hore ee muqdisho waxaad halkaas la tagteen ciidamo idinka oo sheegay inaad isku halleyn karin amniga muqdisho arinta hadda maxaa iska bedelay maya waa tagaynaa shirka waa ka qayb galaynaa haddeed ammaankana mar walba ciidamada security-ga khaaska ah oo qofka madaxda waardiinaya haddii mar walba kuma xirno nabadgelyo iyo nabadgelyo la'aan mar walba way jirayaan ayaga haddana shirki waa tagaynaa caqabadihiin waxaan rabnaa in la xaliyo oo si kama dambeysa madaxda halkaas ugu timaado ay u xaliso liscafiyo doorasho xalaala la wada ogol yahay dalkan la geliya nin walbana wixii soo baxa musharaxiinta baarlamaanka imaan doono qof walba uu weydiisto codka qof walbana uu nasiibkiisa ka qaado haddii ilaahay yiraahdo midi ku taagtana meesha laga saaro iyo damaca ah in qofka uu kasii shaqeeya waxa natiijada soo baxaysa inuu sii fiiriyo natiijada hadda in la fiiriyo inay noqoto in soomaaliya baarlamaan yeelato baarlamaankana uu go'aamiyo cidda soomaaliya hogaamin doonta 4 sano oo soo socota diyaalayd mudane kalsooni intee dhan ayaad ku qabtaan ra'iisul wasaare Rooble ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta hadda ra'iisul wasaaraha jooga weeye annaga waana qabnayba inuu maaragtay hogaamiyo barnaamijkan doorashada waa waajibaadka xukuumadda mar hore ahayd inay maaragtay waajibaadkooda qaataan oo arrintaa fuliyaan haddana haddii asaga si buuxda ula wareegay waxaan rajaynaynaa iyadoo la wada tashanaya inay guul ku dhammaan doonto doorashadan ay qabsoomi doonto dalin shirkan uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha ee aad sheegteen inaad ka qayb galaysaan rajo intee dhan ayaad ka qabtaan inuu guuleysto 100% shirka inuu guuleysan doonaan rajaynaynaa doorashada dalka qabsoon doonto maxaa yeelay wax kasta oo ama qof nintooxsi ahaa ama nacayb ahaa ama wax kastoo laisku dayay way fashilmeen marka inay runta tahay in doorashada la qabto la wada ogol yahay transparenti ah markayaan rajaynaynaa inay hadda ku imaanayso oo ay arrintaasu meel fiican ay mari doonto mar haddii wax kasta oo maaragtay caqabada ahaa ama shirqoolo siyaasadeed ahaa ama ay guul daraysteen inay hadda maaragtay arrintaasu hagaagi doontaan rajaynaynaa 100% soomaaliya soomaali baa leh soomaaliya wixii ku dhacay waa wada xasuusannahay meesha hadda ay maraysaana waa garanaynaa waxaan ku dari lahaa inaan taliyo oo nidhaahdo qof walba wuxuu alla u qadaro helayaa danta shaqsiga ha laga horumariyo danta guud qof walba danta guud si ku hagaagi lahayd xoog ha saaro taas ayay dantiisana ku dhex jirtaa marka dantaan shaqsiga ee lala ordayo oo nin walba soo horumarinayo waxaan dhihi lahaa guul looma keenayse ee hal iska daayo